boqolal dadweyne ayaa waxay u daateen dekedda lagu magacaabo Hydrabasa oo ku taal waddanka Turkiga dadkan ayaa waxay ka cariiseen markabka lagu magacaabo MV Katrin kaas oo ku xirtay dekedda markabkan ayaa sidoo kale waxa uu ka soo shareecday waddanka Jarmalka waxana uu gaaray dekedda lagu magacaabo Alexandria oo ku taala waddanka Masar waxana uu halkaas u geeyay 150 tan oo walxaha qarxa iyo sidoo kale hufra badan oo loogu talagalay Israa'il Masar ayaana sidoo kale waxay beenisay in markabkaasi uu horey ugu xirtay dekedda Masar balse haatan markabkaas ayaa waxa uu gaaray dekedda Hydrabasa iyadoona dadka markaas u dhashay waddanka Turkiga ay si aad ah kaga caroodeen xasuuqa Israa'iil ee ka wada bariga dhexe gaar ahaan Gaza waxa ay sheegeen markabkani uu ku soo xireen karin halkaas iyagoona sidoo kale banaanbaxyo rabshado wata ka sameeyay gudaha dekedda iyagoona ugu dambeyntii booliska si awood ku maray waxana ugu gudbeen qaybta dekedda iyagoona sidoo kale gaaray ilaa markabka markabka MV Katrin ayaana waxa laga leeyahay waddanka Jarmalka waxana uu sii hoof fara badan oo markaas isugu jira hubka noocyadiisa kala duwan oo walxaha qarxa ah iyo sidoo kale gantaalada ridada dhexe waxa markaas la sheegay in dawladaha reer galbeedka ay ku garab siinayaan Israa'il sidii ay xasuuq ay uga geysan lahayd magaalada Gaza waxana sidoo kale tan iyo markii weerarku bilowday bariga dhexe gaar ahaan magaalada Gaza uu ka bilowday sanadkii 2023 ku geeriyooday weerarkaas in ka badan 40,000 oo u dhashay reer Falastiin waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayad kala socon doontaan Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 240 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo